mashruuc horumarin oo ah dhaqaalaha degmada oo iska kaashadeen maamulka degmada iyo dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta lagu soo bandhigay degmada cabudwaaq ee gobolka galgaduud waxaana ka hor keenista mashruucan lagu soo tala wadaagay doorashadiisa qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada cabudwaaq iyo deegaanada ku xeeran ee hoos yimaada degmada si loogu fuliyo howlaha danta guud ay u baahan yihiin in horumarin dhaqaale loogu sameeyo bulshada ku nool deegaanadan waxaana maanta oo ahayd gabagabadii raaya aruurintan la sameeyey bulshada loogu soo bandhigay halka ay u doorteen in loogu maalgeliyo dhaqaalahan ay heshay degmada waxaana si wada jir ah oo aan kala har lahayn ay isugu raaceen bulshada oo ay u doorteen in loogu horumariyo dhaqaalahan garoonka diyaaradaha degmada sida uu goobta ka sheegay guddoomiyaha degmada cabudwaaq mudane mahad cumar cilmi waxa looga hadlayay waxay ahaayeen mashruucii la dooranayay ee deegaanka lagu horumarinayay doorashadii la soo qabtay codku wuxuu u dhacay aeroportka in lagu horumariyo waxaa la rabaa marka inaynu isku wada qaadno oo meeshii aynu horay caquuladu iyo waxgaradka iyo bulshada inta aragtida fogleho ay dooratay inaynu horta wada wajahnaan baa kuleeyahay aad ila qurux badan waana ku talinayaa runtii bulshada qaybihii wakiilka uga ahaa doorashada mashruucan dhaqaale ee lagu horumarinayo garoonka diyaaradaha ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen goobta waxaana ay yidhaahdeen sidan ree cabudwaaqna marku asagoo intaan iyo inta ka badan leh ayuu wuxuu isla qaatay aeroport sidaasaa la isla qaatay gacantaag hal mara yaa gacanta loo taagay waa la isla ogolaaday waxaan qaadanay inaan xoojino dhismaha aeroportka oo munaaqad weyn u leh oo maartay lafdhabarta aan ku tiirsanahayna ah haddana waxaan xoojinaynaa oo nu taaganahay maal iyo mood iyo nafba inaan u istaagno asagii weeye go'aan kale iyo wax kale oo hadda aan diyaar u nahay ma jiraan waan la qaadanaynaa aeroportku haddaanaan dekad haysan shay ka muhiimsanaan karaa ma jiro waxaan u aragnaa shay muntafac ayuu yahay shay muntafac ayuu yahay baan u aragnaa waxaan dadka ka codsanahayaa anoo go'aankaygii kaa u yahay haddana inaan kulliga iyo dhammaantayo wada qaadanno wixii aan ka dhihi lahaa arrintan mashruucaan naloo soo dhigay wixii aan ka dhihi lahaa intii hore wixii ay tiri baan ka iri sida ay u qaateenna waa u qaatay waana la qaba muhiimka koowaad oo deegaanku leeyahay waa aeroportka bad ma lihin wabina ma lihin laama isku xira soomaaliyana ma deganin meesha kale oo intaas aan uga kaaftoomi karnana waxaa weeye aeroportkanaga oo si caalami ah noogu dhisa wax alla waxa baahidanada ah ayada weeye muhiimkeedu waxaanu ku daboolan karnaa haddaan dhisanno aeroportku sida aan rabo noogu dhisno inta baahi aan leenahay waxa asaga ka soo baxaya baanu ku daboolan karnaa waxna uga qabsan karnaa intaasi kadib waxaa gabagabadii halkan lagu doortay guddi ka kooban 20 xubnood oo ka shaqeyn doona suurtagelinta mashruucan Cabdikariin Axmed Burhan Raadiyo TV qaranka degmada Cabudwaaq